saraakiilka tirsan howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya gaar ahaan dawladda Talyaaniga ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta wax soo saarka ciidanka suluubta Soomaaliyeed waxaana halkaas ku soo dhaweeyay taliye ku xigeenka labaad ee ciidanka suluubta Soomaaliyeed General Cilmi Waasuge Culow taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar General Daahir Cabdulle Raage saraakiil kale iyo gudoomiyaha ururka weynka qaranka saraakiishan ka socota dawladda Talyaaniga ayaa waxay soo indhayeen xaaladda iyo nolosha maxaabiista gaar ahaan qaybta haweenka oo ay doonayaan in ay dayactir iyo dhismayaal kale ay ku soo kordhiyaan taasi oo qayb weyn ka ah taageerada midowga Yurub oo Soomaaliya siiyo sidoo kale saraakiisha dawladda Talyaaniga ka socota ayaa booqday qaybta wax soo saarka iyo farsamada ciidanka suluubta oo ay wax ku bartaan maxaabiista xabsiga dhexe ku jira iyagoona bogaadiyay dadaalada horumarinada halkaas ka socda Marwa Batula Ahmed Gabale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa dawladda Talyaaniga uga mahadcelisay taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyadoona sidoo kale codsatay in horumarin iyo dib u dhis lagu sameeyo qaybta haweenka lagu xiray xabsiga dhexe ee Xamar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kumaandarka iyo saraakiisha sare ee ka socda European Union gaar ahaan Talyaaniga oo ah dad anaga aanahay saaxiib iyo walaal sida ay sheegeen madaxda xabsiga qaybta haweenka waxay u baahan tahay dayactir waxay u baahan tahay meel caruurtooda iyo familygooda markay yimaadaan ay kula shiraan oo ay kula sheekaystaan ay ku qaabili karaan in loo dhiso sida taliyaha uu sheegay wixii baahi ah oo gaar ahaan haweenka ay u baahan yihiin xabsiga ku jira qoraal ayay idinkugu imaan doontaa haddii Ilaahay raali ka noqdo waxaan idin ka codsanaynaa in aad priority-ga koowaad siisaan ama ahmiyadda koowaad aad siisaan maadaama haweenka meesha ay ku jiraan ay u baahan tahay in si maaragtay naxariis leh oo waxtar leh wax looga qabto annagana dowlad ahaan runtii maanta wixii maxaabiisteena la xiriira waa waajibka koowaad ee lagu taliye ku xigeenka labaad ee ciidanka suluubta Soomaaliyeed sareeyo guuto Cilmi Waasuge Culow ayaa isna dhankiisa sheegay in ay socdaan qorshayaal lagu horumarinayo xabsiga dhexe Xamar ayna doonayaan in dawladda Talyaaniga ay taageerto tilaabooyinka socda waxaan soo dhaweynaynaa booqashada aad noogu timaadeen horeyna ay noogu imaan jireen ninkii la beddelo idinka horreeyay shaqa naga dhexaysay ninkaas badan waana isla soo shaqaynay idinkana waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan sidii oo kale aan wada shaqayn doono warshadda waxay aad naga qaban kartaan waa aad aragteen wax walba u baahan tahay wixii aad naga qaban kartaan ayadana inaad gacan naga siisaan waa u baahanahay Talyaaniga ayaa ka mid ah dawladaha taageera ciidamada qalabka sida waxaana Soomaaliya ka jooga saraakiil gacan siisa ciidanka Soomaaliya